السياسي عمر عداني يوسف وكمد السياسيين تسومالي لانو ما انت سيقارو لهد لأي تلفشن كعالمي غايستار تيفي وحاو كاعد لي مامو الكعصوب اكادا شي مامو القبلات كبوتلان يوسي دو كلا تلابو ينكا سياسة دي سومالي لان الرين تاسي كلا قدبون يسوغونا الرين ماها سيقاعد لي وحاو شاقي بنتلان ان بدن وحاكا هذا الشاق والله كمقان سومالي لان كمقان وحاو يمركاد عمين لا هاي مشوان سوء لنا يا ما دونيسو wax walba laguma hadlo ma garanaysa wax weeye dhulka celintiisa waxa uu yar maaha dagaal marka la galeeyso cid waxaad u baahan tahay inaad awoodeedii lahaato dhaqaale ahaan bunlaan hadaynu ka hadalo lifeline-ka ay leeyihiin ama isha dhaqaale ay bunlaan leedahay waxa weeye in dekada boosaaso waxa weeye dhaqaalaha ka soo baxa waxa weeye bagaashirna uu ka soo degaa xoolahuna way ka dhoofaan bulaan nolosheeda oo dhammina waxay ku xidhan tahay degada boosaaso marka qof dalka dhaqaalo badan ka population badan istaraatiijiyadiisu ka istaraatiijiya wanaagsan ma odhan kartid waxbaan ka soo celinayaa waxa ay yidhaahdaan shimbir yar baa iscajabisay markaasaa waxay geed weyn bay markii maalinta way aragtay geedkii bay fooshay geedkii bay saw eegtay hoos markaasay ku tiri waa geedii waa kaa duulayay saxiji marka bulnaan waxay ka dhigan tahay shimbirta yarale aan awoodda badan lahayn laakiin iscajabisay haddii aanu soo noqdo xaggan doorashadooda iyo doorashadii imika dhacday bulnaan waxa weeye doorashadooda ilaahay ma garanaysaa ninkaa loo dhiibay ha ku asturo laakiin waxa weeye puntland meesha la yidhaahdo anigu waxaan u aqaanaa majirtenia waxa weeye qodax soomaali oo dhan ku taagan moogta ama soomaalida koonfurt ahaato ilaa kismaayo marka la yidhaahdo waxa waa qodax ku taagan problem walow jiraban iyagaa ka dambeeya xamar waxay ka degi leedahay waa meesha yar majirtenia ilaa kismaayo gaadhsi waxay ka degilaayihiin waa meeshaayre majirtenia waxaan u sheegayaa laakiin haddii aynu reer soomaali laanahay waxaynu u baahannahay meeshan puntland la yidhaahdo iyaga waxa weeye soomaalilan baanu la dagaalamaynaa waxa weeye darajo ay gaadheen waayo inay nagu dhareersadaan bay olway isku dayaan caalamkuna wuu arkaa bini aadamkuna wuu arkaa laakiin nimankaa isu dalkayiina soomaaliya la isku yidhaahdo ayay doonayaan inay u tusaan inay awood leeyihiin somalilan iska hortaagi karaan dhaqaale hadday noqoto population hadday noqoto every side aad ka eegto laba dalo isku dhigi laba iyaguna dal baynu nahay iyaguna waa maamul goboleed isba keen hortaagi karaan miidiyuhu waxa weeye waa hub lagu dagaalamo laakiin isagoo aan dhiig daadin laakiin siyaa wax lagu dhiso waxna lagu dumiyo marka puntland magaceedan iyo jiritaankeeda waxa qayb ka qaadatay miidiyaha reer somaliland ee privateka ah dhanka kale siyaasi cumar cadaani yuusuf isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay socdaalkii uu xogayaha gaashaandhigga dowladda ingiriiska ku yimi somaliland taasi oo uu sheegay inay ahayd guul u soo hoyatay somaliland iyo sidoo kale xukuumadda talada dalka haysa wallaahi arrintaasi waxa weeye waa arrin aada inoogu muhiima waa first time waan u malaynayaa nin wasiir difaac ama wasiir muhiim ku ah dowladda ingiriiska inoo yimaada innaga waxaana jirta kolley sabab reason uu yimi moogtay midda kale wasiira khaarijiyaheennu in badan buu dibadda ku maqnaa wuxuu ka soo shaqaynayaa howlo badan oo dalkani u baahan yahay arrinka inoo yimi wasiirka inoo yimi williamson aada ayay cadowgeennu uga naxeen iminka ilaa shalay ilaa daraad waxaan arkayay soomaalida soomaaliya oo ka hadlaysa oo lekan buu yidhi keer buu yidhi laakiin waa guul inoo soo hoyatay dowladda madaxweynahana waxaan leeyahay iyo dowladdiisa waldan shaqo wanaagsan baad qabateen dalka ingiriiska la yidhaahda waxa weeye dalka somalilan dalalka daneyu ka mid yahay meelo badan buu inaga taageeraa waa in si wanaagsan loola shaqeeyo waa in la tuso inaynu appreciate garaynayno garabtaagu iskeen barbar taagan yahay xariir maxamed koosaar star tv hargeysa